بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مدن يا لي مروي ان ادي ادي او ما هتنتين كسو قيب قلكا ايران توكا ايرا ان هاك ادي ادي او ما هتنتين كسو قيب قلكا مدش مناسبك اه ان مدشنا وحان ربنا اني نوغ دمهت سيده او هبون وحانا marka ugu horeysa ku soo dhaweeyna gudoomiyaha jabada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi gudoomiye ku soo dhawow salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh en waxaan salaamayaa dhamaan oo aha en marweynkii madanaysha ka soo qayb galay en munaasabadan munaasabadan aad u qiimo badan oo loogu talagalay in in yar oo mudmudo urka soo kala dhaxgalay xubniisa lagu gabagabeeyo en waxaan aad en u mahadcelinayaa xubnaha jooxo kaalin buuxda ka qaatay haweeni ragba dadaal badan ka sameeyay arinta waxa ku saabsan en sidii ururkan uu noqon lahaa urur mideysan walaalnimadii iyo wadajirkii iyo ujeedulaha uu sidii hore uu sii wadan lahaa isla markaana wixii madmado iyo wixii soo arkaa wadax galana sidii jooxay asalkeedu ahaa uu gudaheeda u xalin lahaa en waxaan mahad gaar ah u celinayaa gabdhaha jooxo oo si gaar ah hawshan uga qayb qaatay sidoo kale waxaan mahad gaar u celinayaa culimada jooxo khayr allah siiyo oo qayb liba wax ka qaatay hawshan en ducadooda iyo qur-aankooduna uu miro badan dhalay en saad la socotaan jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya waa urur aad qaali ugu ah shacabka soomaaliyeed geeska afrika ku nool gaar ahaan shacabka soomaaliyeed ee dowlad deegaanka soomaaliyeed ku nool waa urur matalaya doonistoodii dantoodii iyo hamigoodii iyo rajadoodii marka haddee wax yaroo dareen uu ka abuurmo dadka qalbigiisa uu dhaawacmayaa sababta waxa way rajada kaliya leeyihiin ummaddan xaqeeda la soo dhixiyo ayaa ka tashigeeda la sugo dhulkeeda la difaaco khayraadkeeda la difaaco waa ururkan weeye marka wax alla wixii shaki gelin kara ururkaas inuu dhexdiisa khilaaf ka abuurmo danqasho weyn bay dadka u keenaysaa en meel walba oo dalkeenna ka mid ah aad baa arrintan loogu dhegtaagayay lagama seexan walwal badan baa shacabkii galay ilaahay mahadii jooxo taariikhdeeda muddo waxay dhisan tahay 33 sano inka badan mar walba urur iyo mugdi iyo waxbaa soo dhexgalaya laakiin wuxuu uga duwan yahay ururkan ururada soomaaliyeed weligii khilaaf kuma kala tegin guulunbana ka gaari karay marka waxaan u hambalyeynayaa shacabka soomaaliyeed si ay noo garab istaageen waxaan si gaara u mahadinayaa guddigii 21-ka ahaa iyo guddigii gaarka ah 7-da ahaa hawsha dhiraandhirinteeda qayb leh wax ka qaatay runtii shaqo adag bay qabteen muddo 2 bilooda ayay hawshan in ku dhow iyo har iyo habeen bay usoo jeedeen ayaguna dadaal badan bay sameeyeen xubnihii jooxo meel kastoo joogaanba waxaa guula maanta in wax alla wixii mugdimugdi ala soo afjaray wixii faahfaahinana waxaana siin doonaa hadduu ilaah yiraahdo mas-uuliyiinta soo xusheen guddigu inay halka ka hadlaan soomaaliga waadeeya xamidowdo ha xorowdo ha israacdo ummadda soomaalida gudahan ha israacdo geeska afrika waxaan ka nahay nuurka geeska afrika ee aan soo xushana sharaftayda haddaan soomaali nahay ummadda soomaaliyeedna waxaa weeyaan cidna buday ool oran mays ma dhihi karto ha ku talagalan xoogga geeska afrika ka jira ummadda soomaaliyeed ee dhulkan ogaadeeya ku nool inay qayb liba wax ka tahay siyaasadda iyo horumarka iyo jiritaanka geeska afrika marka waxaan iyadana fariin u faraynaa dhammaan cid kastoo stakeholder ah oo geeska afrika ama taladeeda wax kulama dan kale ummaddan inaan la iska indhitiri karin ay ogaadaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh